alaabtan wajiga ayay cadeynaysaa oo waytin fiican ayay wajiga siinaysaa. Sidoo kale wajiga daalka, qayraada, mugdiga, madowga ayay ka dejinaysaa. Wajigana way kubcinaysaa, wajiga way bilaysaa, wajiga way qurxinaysaa. Wajiga oo keliya alaabtan xataa maahan, qoorta ayaad marsanaysaa. Wajiga qoortu hadda ma kala haraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin ku soo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta. Uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo oo walaashiin hadii ni 16 kala cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida taytalka video kus arteen qaybta horeysa video kusoo daawateen wixii wara, wixii hadala hadda qaybta horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactiraayo wejiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranayna insha allah. Labada wejina alaabtan waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga dharayga. Marka igala bogta videoga soo socda, waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u samaysanayno waanu ku mahadsantiin. Hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga, pliis haddii aad videoga daawatiinna videoga inoo like gareeya oo inoo sheer gareeya. bismillah. alaabtii fudeed oo wejiga lagu daacitiraayo ayaan hadda walaalahayga samaysanaynaa. marka hore waxaad u baahan tahay, waxa weelka yarka waxa inoogu jira waxa waaye, waa foox waaye. foox ayaad u baahan tahay, ama luubaan hadba sidii aad u taqaanid. fooxa weliba midka xanjada ah waaye, oo xanjada camal loo ruugaayo. marka foox ayaad u baahan tahay. fooxa noocaan isticmaalayna waa kaasa, midka zaa-idka u cadna maahan, midka zaa-idka u madowna maahan, waa midka dhexa waaye. fooxana hadda wejiga xagga waxaa waaye number one waa carabta isticmaasho anti aging waaye. wejigana wuu cadeeyaa duuduubka laablaabka waxaasoo dhan hadda wuu ka hortagaa oo wejiga wuu qurxiyaa. fooxii ayaan waxaan ku shubayaa, biyo ayaan ku shubayaa fooxa qiyaasta aniga intaas ayaan samaysanayaa insha allah. intaas waa ka badsan kartaa, waana ka yareysan kartaa. waa biyo cad waaye, waxaan ku shubay biyo cad ayaan ku shubay insha allah. marka fooxa waxaan biyaha ula dhignayna waxaa waaye, waxaan rabnaa biyahaas inuu ilaa cawada uu la yaalo. waxaan soo qaatay dabool, ayaan soo qaatay daboolkaas ayaan saaraya, cawado dhan wuu la oolaayaa insha allah. waxaan rabnaa inuu inoo milmo, marka waa inoo beri iyo subaxi. alaabteeni inoo daboolneyd waa kusoo noqonay alxamdulilah, waagii uu inoo beriyey. marka waa tasa hadda alaabtii sidaas quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. xaloo dhan ayay biyo la taalay, si fiican ayay hadda u roday maasha allah. alaabtii dhan waxaawaa waxay noqotay batiitaq. alaabtii dhan waa isbedeshay sidaa ujeedeen. hadda biyihii caano caano ayay noqdeen, fooxii si fiican ayuu inoogu milmay. marka haatan waxaa sameynayaa, fooxan waa miiraya walaalahayga, fooxii si fiican inoogu milmay. marka haatan waa miiraya ama waa shaandheynaya, hadba sidaa utaqaanid. waa ujeedin hadda waa miiro, waxaa soo qaatay miiro iyo digsi ayaan soo qaatay. digsigaasaa dhowti waxaan rabnaa inaan shaqo kale ku qabsano, marka sidaas awgeed ayaan digsiga ugu miiraya. hadda waa kaasa caana cad ayuu fooxii dhan isku bedelay. waxaa kaloo u baahan tahay waxaa waaye, markii aan fooxii aan soo miiray waa shayga labaad waaye, warango ayaad u baahan tahay ama konfalo, hadba sidii aad u taqaanid. warangadana waa taasa, waa midaas baakadka inoogu jirto, waxaana laga helaa dukaamada supermarketyada, meel walba ayaa ka helaysiin. hal qaanday haaf waranga ayaa waxaan ku darayaa hadda fooxiina inoo miirnaa oo digsiga inoogu jiray. alaabtii waxaan isku qasayaa, fooxii iyo waxaan isku qasayaa. hadda warangadii ayaan si fiican isku dhex gelinayaa maasha allah. alaabtan waxaa waaye wejigaaga daamirsatid, hadda waa tuu dhayso keliya, haddaa marsid wejigaaga ka dareemaysaa inaba caadi ma. alaabtan waxaa waaye wejiga aada u qurxisaa, aadna u bishaa alaabtii. hadda markaa isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhex geliyey, waan soo qaaday dabka ayaan soo saaray. waxaa la rabaa alaabtan dabka inaad u gaabisid, aad iyo aad waa inaad ugu gaabisaa. markii aad dabka saartidna waa inaad walaaqitaanka aad ku bilowdo oo aad ka joojin walaaqitaanka. haddii aad walaaqitaanka ka joojisid way kaa burlaqaysaa. waa ujeediin hadda alaabtan 2 minute oo keliya ayay dabka saarnayd, dabkana waa inaad aad iyo aad ugu gaabisaa. sidaas kareemka ayay noogu soo baxday, waa smuud, wax burlaqa ma lahan, wax buru kuma jiro. sidaasaa la rabaa inay kuu noqoto smuudka. marka haatan dabka waan ka daminayaa, markaa sidaas kuu noqoto dabka ka dami. alaabtii weelkaas yar ayaan kusoo shubay. hadda digsigii waan kasoo gediyey, kareemkaas quruxda badan ayay inoo noqotay maasha allah. sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraaya waxa waaye waa caana booro waaye, waxaan kaloo ku darayaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku daraa. waxaana ku darayaa fitamiin iga wejiga ayaan ku darayaa, waa fitamiinka wejiga. hadduu wejigaaga saliid leeyahay, fitamiinkan ha ku darsanin alaabta, inta kale isku dardarsa. laakiin hadduu wejigaaga dharar yahay oo qalalan yahay, isticmaal wuu ku anfacayaa. fitamiinka waxaa loogu talagalay dadka wejiga qalalan ayaa loogu talagalay. hadduu wejigaaga saliid leeyahay, iskugu dhawaanin. laba xabo fitamiinkii ah ayaan kusoo daray,
مركز علابتي أيان هدي سكو قصايا علابتي مركز أنا سكو سو قصي وأنا سيف عن سكو سو دحكلي ودم بينتي سداس قربت بدن أيه إنه قصب حدي علابتي نفوتو ده وهدي وتشي بيبي فيس كده ديس وتشي عديني سي سداس أيه ديار إنه قط هاي حتى نقولي وحب أنت إن تجلس سكو سيو أول استعماله مركز إذا استعماله سام مركز راح سميني سو وتشي أيه سكو سو دقيسة سكو سو نظيفني سا كده من هدي علابتي هذا أيه وتشي مرسني سا ودكو سيسني سا وتشي إلا قرطة أياد مرسنسة إن لحد وجهك يقارط مكلا هران مركز وجهك وحمرنا يسد وأنا قارطنا مرسا سي وجهك يقارط هذا سكو إكهذان مركز تك سكو سيسد واحد كجوا سهشان طبعاً دقيقة إلا لواتن دقيقة أنت أجان سهيل كرتيد مركز أنت سأ كجوا كتيد كدمنا واد سكم مرسا واد سكا دقيسا هذا واحد كده وجهك نعنا أياد كنا قلنا سا مركز واد استعماشد أياد وجهك كدريم سا ما شاء الله مركم حاوم لين سا أسبوع هذا سدح مع الأفر مع الكيستعمل هذا وجهك قرح يصير دلال كسي عدان تصدق والله غي عبد دونا علاقته وحواي السكريت كقولي عرفت استعماشو هي هنددة وحواي علاقته إن نبع عادي مع وجهك بيبي أي كديسا وحكى لو كبيني سا وجهك كدود كأمام ميدة وحواي كهر تجي سا هدو كدود يميد وجهك عليه هنا ويكعب إني سا وأنتي إيش ووايتن وحيلات هذا إن نبع عادي هن ونجرالة مرك إن شاء الله إلى سوت إيجابي وإلى فائدة حتى مع لافا أمر سنكرتا ما أنك استوى أمر سنكرتا دمر أمر ستد وحوا دمر ووجه هذا وكو قرح بنانا وكو عدانا يوا إن شاء الله هلاب تان سيدو كلمة هلاب يسو وحكو أولي كرتا لبا ويب وكو أولي كرتا قيب تهو سفريج كجشو ويلي رأسكو دبولو كشو وحال كاسك استعمال حد فيديو غيني ما أنت إنتاس أيانكو سوف ميرايا إن شاء الله وإنو كل تدنبو حيسالي يعني ويني سيدو فيديو كل عصب الالهيغا فيديو غانا سي شير كراي سي ولا بدل او فايديستان جنال كا ديكو سبتاني سو دو منن كمن كا وا جنال كينو سبسكرايب كراي انو لايك كراي هدي اهرو نول جوكتن او كوما سنتاي مر ولبس دو قرخ بدن اينو لجوكتي